sidaayaa xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda baarlamaanka ridda Cabdullaahi Goodax Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khilaaf xoogaa oo dhanka waxbarashada uu kala dhexeeyo maamulka Puntland kaasi oo salka ku haya qaadashada manaahijta qaranka iyo aqoonsiga shahaadooyinka ay siiyaan ardayda aan ka qaybgalay imtixaanada ee dowladdu qaado, wuxuuna xusay inuu aad ugu xun yahay wasaaradduna aysan ku faraxsanayn arrintaasi dhibka ka imaan kara. Sihaya Goodax Barre ayaa ugu baaqay aqoonyahanada iyo dadka waxgalka ah inay gacan ka geystaan saxidda qaladaadkaasi. Puntland aad loo siyaasadeeyey, runtii aad iyo aad ayaan shakhsiyan aniga uga xumahay. Wasaaraduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo hadii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo tafaaruq iyo waddanka intiisa kale inuu kala daato ayaa ay dhalaysaa sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid ah manhajka annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato. Maxaa yeelay waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda, xindaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yiraahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaas markay dhacaan saameyn aad u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaan lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intii la fariisto ay yiraahdaan war wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye ha la kordhiyo, ha lagu wanaajiyo, dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qaba anaa og anaana aqaano ilaa haddana waxa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland mataqaanaa ma rabo inaan iraa loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku socono oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadin shahaado iska siino. Taasina dhowr mar aan fasirnay, aad aan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay, balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahadcelinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey ay uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay saan aan fahamsanahay in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi waalidiinta go-aankaas gaaray, muxuu ahaa walaalahood inay wax ay qabaan la qabaan go-aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan. والله بدلنا واكو والله ان شاء الله مسمح محمود جيسو ستار تي في مقدشو